Puntland Post. Warar sugan iyo warbixino dheelitiran. Hawshi ama shirki ama aqoon kororsigi ka socday Kampala uga socday baarlamaanadii saddexda state Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo ahaa saddex maalmood. Maanta waa maalinkii ugu dambeysay oo ahayd socod ama in la tago meelihii muhiimka u ahaa baarlamaanka state-yada ama wafdiga aan hogaaminayay, halkaasoo ahayd xaruntii baarlamaanka dalka Uganda ama jamhuuriyadda Uganda, taasoo saaka aan ku qaadanay casharadii ugu dambeeyey, nala kuna wareejiyey qaabkii u shaqaynaysay iyo sida ay maxaa haybeenay xildhibaanadu doodahooda ama sida loo kiibgareeyo ama sida minuteska loo qaado amba maxaa haydeenay waxaan ku kala duwanahay oo xeerarkooda ama xaruusaadkooda ama dastuurkooda iyo qaababka hoolkooda ama hoolasha xataa ay u kala duwan yihiin fadhiyadu iyo sida ay u shaqeeyaan guddiyadoodu. Arrintaas ayaanu maxaa haydeenay saaka oo ahaa maalinkii ugu dambeeyey oo aqoon kororsiga, taasoo runtii aan isleenahay wax badan baa laga faa'iiday, waayo wixii hore oo casharo ahaa oo labadii maalmood ahaa iyo saako ay ahayd qaabkii practicalka ahaa oo qaabkii baarlamaanadu u doodayeen iyo sidii loo doodooda loo urunayay, sidii loo qaadayay minutka, sidii ay u codeynayeen, iyo inaanu weydiinay oo waxyaaba badan aanu ka weydiinay inaan waxyaabaanu kala duwanahay xaruusaadkooda ay ku shaqeeyaan iyo dastuurkooda iyo qaababka xataa guddoomadooda iyo guddiyadooduba ay u shaqeeyaan. Marka insha allah arrintaasina waxeed arrin muhiim ah, runtiina aan isleenahay wax badan ayay ka faa'iideen baarlamaanada state-yadu. Aan rajeynayna insha allahu markay dib u noqdaan inay wixii ay ka faa'iideen, waxaan iskamid baan qabnahay, waxaa jirta xataa waxyaabaan anagu kaga fiicanahay, laakiin wax badan inay iga fiican yihiin baa jira. Marka waan rajeynaynaa biidni illahi tacaala inaanu weerayno, hadhowtan aan xaruusaadyadeeda iyo ku dabaqno iyo doodahayaga ama fadhiyadeeda golaha. Marka insha allahu maantana waa maalinkii ugu dambeeyey workshopka ama aqoon kororsiga.